doorashada wareeggeeda koowaad ku guuleysta saddex meelood laba codadka golaha sharci dejinta baarlamaanka galmudug ayaa ku guuleysanaya madaxtinimada dowlad goboleedka galmudug afarta sane ee soo socoto. Musharixiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Sabatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye waxay u kala heleen codadka sidaan soo socoto. Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod. Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay sagaal cod. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod. Axmed Cabdi Kaariye qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 89 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan 2 3 meelood 2 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47-aad wuxuu ku guuleystay Axmed Cabdi Kaariye 3 meelood 2 lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug afarta sane ee soo socoto. Salaam gabacay, waxaan ay warramahay celinayaa Alla subxaanahu wa tacaala, wabacdi waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug, kuwii ii codeeyey iyo kuwa aan ii codeynba ee kalsoonida ii siiyey inaan hogaamiyo galmudug afarta sane ee soo socda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee saldhigga iyo dhismaha u ahaa soo bixitaanka iyo dhismaha baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka galmudug. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo gacanta ku haysay muddo dheer hawshan muhiimka ah. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga gudaha oo si weyn runtii amniga u soo gaarsiisay ama gacanta ugu haysay sidoo kale waqtigii dheeraa ee laga hawlgalayay galmudug. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug walaalkay Axmed Ducaale Geel Xaaf. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Sheekh Maxamed Shaakir iyo ahlu sunnada Jamaaca oo qayb ka soo qaatay. Dhammaan bulshada reer galmudug ee kasoo shaqaysay geedi socodka daraha, geedi socodka iyo dhismaha dowlad goboleedka galmudug ee maanta soo gaartay guushan, dhammaantii waxaan leeyahay mahadsantihiin. Guushii aad u socoteen waa soo gaarteen. Mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh, waxay ii tahay sharaf weyn in la ii doorto hogaaminta dowlad goboleedka galmudug afarta sane ee soo socota, taas oo mas-uuliyad aad u weyn ah oo aan rajaynayo inaad ugu caawisaan uguna garab istaagtaan gudashada waatwaadka culus. Anigoo khudbadayda rasmiga ah dib u dhigan doona, haddana waxaan rabaa inaan dhowro dhowr qodob isdul taago oo aan isleeyahay maxay maanta u tahay munaasabadan muhiim. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer galmudug guud ahaan. Sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo dalka ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kasta uu ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo galmudug dhexdeeda ka jirta. Dhammaan reer galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeena ka jira wada hadal inaan ku dhammaysanno sidii ay qabto shareecada Islaamku, dhaqanka wanaagsanna uu qabo reer galmudug dhexdeeda ku jirto.
waxaan ka shaqayn doonaa galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer galmudug xiriir dagna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka soomaaliya waxaana niyad gaar ah dowladdu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii nahor yaallay iyo kuwii aan ku sheegnay waan ku soo sheegay barnaamijyada siyaasadeed horey u soo bandhigay waxaan u daysan doonaa khudbada inta ka dheer intaas maalinteeda iyo waqtigeeda ku habboon waxaan mar labaad leeyahay reer galmudug meelay joogaanba walaalayaal iscafiya nacafiya aan isu nimaadno aan tashanno aan dhammaysanno wixii dhexdeenna ka jira aan guul gaarno insha allah wabillahi tawfiiq